waxaan leekaa nin weybaan labaatan jir baan marka hadday xornimada waxaynu qaadeen lixdankii kagaalo eri waa tiin gaalada aynu iska elino aynu qaadanay gobonimada. iyadoo Soomaaliland sanadkiiba hal mar laga xuso 26-ka Juun oo ku beegan markii Soomaaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, wakhtigaas oo Soomaaliland ahayd halkii ugu horreysay ee laga taago calan xora oo ay Soomaali leedahay 26-kii Juun 1906-kii, iyadoo shacabweynaha reer Soomaaliland ay maalintaasi si weyn ugu dabaaldegeen. Abwaanadii iyo hoboladii fanka ayaa suugaan kala duwan ku cabbiray dareenka maalintaasi. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Suldaan Timcade ayaa ka mid ahaa abwaanadii mansuuinka ka tiriyey munaasibadii calansaarka ee 26-ka Juun 1906-kii. Isagn ahaan u ahayne kii soo saaray cadceedow saaxirkii kala guuray sareeyo ma nusqaamaba an siduu yahay egnohe kanasiibka nasaare. Iyadoo ilaa hadda si weyn looga xuso guud ahaan Soomaaliland, magaalada Cirgaab xarunta gobolka Sanaag ayaa ka mid ah magaalooyinka laga dareemayo diyaargarowga xuska munaasabadda 26-ka Juun sanad guuradii 2006-aad ee kasoo wareegtay markii Soomaaliland xornimadeeda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska. Haddaba waxgaradka iyo odayaasha ku nool magaalada Cirgaab oo aan wax ka weydiinay ayaa nooga waramay taariikhda iyo waayihii ay u soo joogeen ee 26-ka Juun 1906-kii. Sigisigii markii calan kala Juun 26-keeda buu Ingiriisku yiri Juun 26-kii baan bixinayaa, dabeedna calankii baa la saaray Juun 26-keedii. Yaa waxaa jirtay erayadii dharaartii xaqayga lay dhigay aan dhowrayo isuma dhicin dhoolaha qosol ma igu aragtaan ma gowda candhadii golaha marise an maalo hasheyna maandeeq waa maalintaa bilowgii lagu cabirayay maantii dambe Juun 30-kii waa isku dartii qarnaanu tagnay danigaysu qarnaanu tagnay markastaba qarnaanu tagnay oo nala ku casumay iyana Juun 26-keeda halkay noo yimaadeen Alaaf Yaraa ka mid ahaado, Xaaji Maxamed Xuseen baa ka mid ahaado, dee taariikh badan wada sheegi kari maayo iminka. Abriil 26 baan ahaa. Ana haade markii mutadawac baan ahaa, heesiin waxaa ku jiray. Karaata rigeen la kala qaadiyo, Soomaalaa war Ingiriis iska lilinse, Gugi soo gala baa iska hadalse. Gurmada oo iska riday gumaysiga ee guru caadiri waa gumaysi geer iyo ari waxaa la ku guulaysay gaalna loo diray gantaan weeye waa gumaysi horta taariikhaha seexay qaatay Juun 26-keedii qolona 27-kii Juulay isku darkii yaa annaga dowladnimada ka roobka ka horreynay annaga wax shuruudo lagu xidhayna ma jirto. Magacayga waxa la yidhaahdaa Cumar Jaamac Cali Yuusuf, arrin foodkii ma gelin, lixdanka ma gelin, laakiin gobollada waqooyi 3 maalmood bay ka horreeyeen. Gobollada koonfureed bay 3 maalmood ka horreeyeen. Anaga inaga haysanay gobolka ka qaatay, walaal ma gelin foodkii waa la iga joojiyay. Shidali meel la yidhaahdaa laga foodaynayo waa la iga joojiyay. Da'da yaraan baa la iga joojiyay. Inay 3 maalmood horreysay inagu horreeyay ama waqooyigu horreeyay. Jawiga waa la farxayo, waa la qoslayo, wax lalahaa Ingiriiska bay gaalidii bay iga tegay. 6-kii baynu dowladnimada qaadanay, 6 maalmood baynu ka horreynay Soomaaliya, 6 maalmood inagoo xurnimo haysanay bay iyaguna xurnimo heleen. Marka aynu xurnimada qaadanay anigu waxaan ahaa 18 jir. Waxaa ka dhacday taa xurnimo wanaagsan, sarayo ma nuqsaame, ka nasiib, ka nasaar.
tan ka dhacday taas ay ahay ingiriis halka uu ku kacay halkaas ay ahay halka xurnimada aynu ku qaadannay ku helayna sidaas ay ahay halka iyada sharafta maalinta aynu qaadannay maalintaas ay ahay innagaa luminay soomaaliya aynu geynay ya waa luminay maalintaa halkaa innagaa dayacaa dhignay dowlad kaamila baynu ahayn lixdankii oo buuro ah oo waxba dheereen baa uu qooyey xorriyad qaatay lixdankii oo buuro ah ayaa xorriyada qaatay isagaa koonfur dhexashu ka horreeyey dhe waxaa 1906-kii anigu horta ragga fooday baan ahaa markaa oo cudeeyey baan ahaa taariikhduna taariikhdaasay ahayd oo 1906-kii bay ahayd halkaa markaa dowladnimo dadku waa sacabaynayo cirkaasu marayay wuxuu ahaa wa sidii wax tanagay oo kale oo xurnimadaasaa lagu faraxsanaa marka xurnimadaa lagu faraxsanaana markii la yidhi hadda inoo tahay dadku waa isku qabsadado aan soomaalida ku biiro iyoyanaan ku biiro dadku waa isku qabtay waxaa awood runaaday qoladii islaan ku biiro oo innaga halkaa geynay waxaanu ka xusuusannaa annagu waxaanu ahayn dad ka yimi waxaanu u hayaanay nugaal waxaanu nimi meesha la yidhaa xudun xudun baa waxaa jooga minateyn iyo nin kale yaa cawad baraar waxay yidhaahdeen reer xudunu waxaa laydinka doonayaa lix baabuur oo min konton ah oo maykal rida waqooyi maykal maryamo rida annaga kuwaasaanu ku soo dhuumanoo ka soo raacna ceel feyn baanu nimi markaanu ceel feyn nimi ceel feyn iyo magaaladu waa kala go'anta ceel feyn ceelka hadda weeye iyo magaaladu waa kala go'anta qolana ceel feyn bay haysataa biyaha qolana magaaladii ku jirta maalintaasaan waxaanu gallay casarkii shalay oo berri foodka yahay yaana waxaanu gallay kuyu ceelfin ka galay casarkii galabta habeen aroortii sagaalkii dambe ee habeennimo ee dambaa wixii dhammaaday ka nasiib ka dhasaar berberay dee taasu ka dhacday laakiin tan dee anagu markaa maanu laakiin waxa yeele berberay ka dhacday ka nasiibanka siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar cabdiraxmaan cawil cilmi bataash wararka telefishinka cba tv ergaabo